kulanti walaacsan oo waxaan daawadayaal kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha soomaalida oo caawa guud ahaan ba aanu kusoo qaadan doono haddii ilaahay yidhaahdo isbeddelka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu ku sameeyey hoggaanka ugu sarreeyay ciidamada soomaaliya iyo weliba arrinta ka taagan gobolka hiiraan iyo xilkii oo laga xayuubiyey cali jeyte iyo waxa ka rartimay ayaanu eegi doonaa haddii ilaahay yidhaahdo. Qaybta dambena waxaanu eegi doonaa barnaamij xalay halkan aanu kasii deynay qayb ka mid ahayd oo aanu doonayno inaanu hoosta ka xariirno injineerka ayaa arrintaa u deyn doonaa. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya inuu kala bedelay saraakiishii ciidamada soomaaliya ugu sarreysay xilli dalku dagaal uu ku jiro la iskuna diyaarinayo wejigii labaad ee la dagaalanka ururka argagixisada ee al-shabaab. Maxaa haatan kusoo beegay isbedelkan? Ma loo baahnaa oo mar hore in la qabto miyay ahayd, mise markii ciidamadu ay xoogaa fahmaan nidaamkii iyo dagaalkii la qabsadaanba waa la bedelaya dib u dhac bay keeni doontaa? su-aalahaas ayaan injineerka u rigi doonaa. Soo dhawaada injineer Sidi Raman, kusoo dhaweynaya. Aad iyo aad oo mahadsanta Cabdixafid, oo ku salaamaya salaam diirar adiga iyo tiimkaba daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalna oon muddada dheer halkaa ku maaratay ku wada xiriirnayna, iyagana salaam diiran u diraya oo qiimo iyo qaayo leh. Aad iyo aad injineer, waa kaaga mahad celinaa 419 bisha lixaad 2023 meel kastoo dunida ka joogtaa. Soo dhawaada injineer, madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya go-aan ayuu qaatay inuu ciidamada hoggaanka isbeddel weyn uu ku sameeyo, raggaa lasku bedelay, isbeddelkooda haatan maxaa kusoo beegay? Ma sida dadka qaar ay qabaan xilli loo baahnaa ayay ahayd in la bedelo? Qaarna waxay leeyihiin maya waa ka daro dibi dhal noqotay, in la bedelo ma ahayn, aad baad mar kale u mahadsan tahay. Runtii hadal haynta ugu badan maantay Soomaaliya meel kastay joogtaba la hadal haya horta waa hoggaankii sare oo ciidamada qalabka siday ee Soomaaliyeed oo maaragtay isbeddel ballaaran lagu sameeyey. Halkaa waxaa ka muuqda labada taliye la isku bedelay, odowaa iyo taliyaha kale leyda Ibraahim Sheekh Muxyiddiin. Runtii haddaan su-aashaada toos u abbaaro, xilligeeda ahayd ma xilligeedii bay kusoo hormartay, ma xilligeedii ka dab dhacday? Runtii horta waxay ahayd dagaal haddiiba la galayo oo Xasan Sheekh inuu shabaab la dagaalamo ay ka go'need mar hore inuu bedelay ahayd. Markuu yimidba sida badanaaba lagu yaqaana ciidamada mataqaanaa madaxda Soomaaliya soo martay inuu nin walba ahba dad u daacada asagu qorto oo aad u malaysaba dadka inuu isagu iska leeyahay ama taliyayaasha ciidaha ahaato ama maaragtay wasiiraha ahaato, waxaas uu leeyahay oo kale iska soo xaraysanayo ama xataa ra-iisul wasaaraba ahaato. Marka runtii waxaan leeyahay raggii dagaalka galay oo meel ay wax u taagnaayeen in hadda xilligan la bedelaay waxa weeye gaabis xagga la dagaalanka shabaabka ayay noqonaysaa. Anugu dadka fikirkaas qaba ayaa ka mid ahay haddii wax la bedelay waxay ahayd in la bedelo durbaba markuu yimidba inuu maaragtay inta taliyayaasha kala bedelo oo dadka u roo meeshkaasi ku dagaal galo. Horta anu dariiqa saxda oo kaas u ila ahaa. Haddana dagaalkii geedi socodka dagaalku istaag buu taagan yahay, wax weynoo dagaalu ma socdaan. Nimankii la eryanayay godadka loogu galaya ma jiraan, raggii godadka ugu galayana ma jiraan iyaguna. Xalay waa soo taabanay, wax yarna waa ku daraya. Cali Jeyte oo ahaa ninkii runtii hogaamiyaha ku guuleystay inuu maaragtay beeshiisa isku soo barrido iyo wixii mataqaa deegaanka deganaa oo dhan, beeshiisa keliya maaha, waa intaa la qaraa xataa dadka deegaanka la degan oo dhani inay dagaalka inta galeen ay runtii guul lama ilaawaana ay ka gaareen, in asagiina meesha laga saaro, taliyaashii waxaan waday nidaamku meeshuu marayay, dagaalku sida uu ahaa meelaha ay nimankii ku dhuumaalaysanayaan, dadki waxaan la socdayna cawda loo jaro, iyagana meesha laga saaraa. Waxaan anugu isleeyahay waa dib u dhac kale oo ku yimid annagoo awalba farta ku fiiqaynay mar walba, hoggaanka dalkana xasuusinayna mar walba dagaal abaabul buu rabaa, dagaal wuxuu rabaa logisticis uu rabaa, dagaal wuxuu rabaa maaragtay xog doon iyo sirdoon iyo rag ka horreeya ciidamadu rabaa, dagaal waa abaabul uu wuxuu rabaa kale oo xagga dhaqaalaha, xagga maaragtay hubka in maaragtay waxaagu ay ku dhan yihiin, balse
dagaal ay qabaailadu dagaalameen oo deegaanadu ay rabeen cadawgu inay iska fujiyaan hadiiba ay dawladdu kula daaratay una soo jeedisay inay hoggaanka iyadu la wareegto dee waxa in la joojiyo maahayna waxay ahayd in bahashaan si fiican loo soo afjaro waqti lagu afjarana waa la haystay nimankana waa laga adkaaday daba taas waa dhinac dhinacan kale maaragtay cali jeyte ee meesha gobolka laga qaaday injineer igaraada intaad cali jeyte ugana xoraa arrintan waxay kaa weydiiyey adoo raali ah injineer waxaa tidhi dagaal abaabul kama soo haro waxaan ognahay maamahra tiraahdo dagaalba waxaa la guuleystaa ama la guul daraystaa intaan dagaal kale la gelinin oo abaabul iyo qorshe iyo kama soo haro ciidamadan hadda saraakiishan la isku bedelay waxaa tidhi dibdhacayay u keeni kartaa waxaan la sheekaystay shaqsiyaad aad iyo aad madaxtooyada ugu dhadhow oo xoogaala xagga amniga waxay ii sheegeen dagaalka al-shabaab waxa uu hakadka u galay dowladdoo gaabisay ma ahan xilligii roobabka weeye isku socodkii ayaa aad u adkaaday dhoobo iyo dhiyardhiidhi waa meel walba fadhiya saraakiishan cusubna waxaa laisleeyahay dhiig cusub bay ku darayaan odayaashii hore caajis baa ka muuqday bal arrimahaas aragtidaada iyo aqoontaada nala wadaag runtii arrimo jira weeye oo iyaga laftooda tixgelintooda u baahan laakiin dagaalku marka laleeyahay roobab baa da-ay iyo meelo la mari karin iyo horta dhulkan lagu dagaalamayay ee u dhexeeya magaalada muqdisho ilaa gaalkacyo dhexdeeda roobab badan uga kama di-inba meelo biyo ay mari waayaan ama dhulku dhul bacaada waa biyuhu roobka markuu da-aba markiiba waxna balli yarba isugu soo aruuraanoo godan waxa kalena dhulkaaba la qaba markiiba marka horta anigu waxaan isleeyahay haddii la doonayo ilaa iyo inta muqdisho waqooyiga ka xigta in laga sifeeyo nimanka lama dhihi karo waxaa loo joojiyey roobab aawadood anigu taas I can't buy it taas waxaan isleeyahay waa hadal marmarsiin loo raadinayo gobolka dhiiqada looga baqi lahaana waa gobolka hiiraan oo webigu fatahadaha sameeyo iyo magaalada jawhar oo intaa webiga uu soo mara ah oo weliba dee waxba jawhar iyo waxay meelaha u ka fatahaana waa jawhar iyo magaalada beledweyne iyagana de beri horaaba laga fogeeyo cadowmaba joogama agaagaaradiisa uma dhowa kuwa hadda isa soo abaabulay maahe markii la jirta kadib ayay nimanku abaabul sameeyeen maahe nimanka oo neeftu ku dhegan tahay oo meelay galaan la oo anigu aan ogahay xataa inay inta beelaha usoo habar wacdeen oo raggi iyaga qabaa nin walba habar reerka uu ka soo jeedo loo soo diray odayaal la baryayey lalahaa war dagaalkaana laka joojiyo ay lahaayeen nimankii oo naftu hayso ayaa nimanka laga neefiyey horta taas horta waxa weeye xataa marku dagaalku istaaga roobku maba bilaabanba gugu mabuusan bilaabanba laakiin waxa weeye qodob muhiima baa jira sideedaba dagaalku kama soo haro waa saad u sheegta waana sax kama soo haro abaabul iyo logistic iyo xogdoon iyo sirdoon kama soo haro waxaa la haystay baalleyna la kugu deeqay oo ah dronis oo hawadaas meeraysanaya oo la socda dhaqdhaqaaqa nimankan meel kasta ay tagaan og wixii in si fiican coordination loogu sameeyo soomaalida laga rabaa dhulka lagu dagaalamaya waa dhul soomaaliyeed soomaalida dhulka taqaana soomaalida dadka kala taqaana in ay ka faa'iideysaan fursaduna soomaalidu waxay tiraahdaa waa maraada garanayn iyo maraada gaarayn ninbaa waxaa laga sheegay shalay oon tabar hayana caqli ma haynin maanta oo aan maaratay caqli hayana tabar ma hayo marka waxa weeye markii aan tabar tahayna oo shacabki iyo mataqaanaa isla jaan qaadeen hal mar saddexdii waxyaaboodan hadda kor ka soo hadalnay shacabkio kacdoon sameeyey dowladdiio ku daaratay oo tiri hoggaankan u qabanaynaa iyo internationalki usoo fariistay oo yiri wallaahi nimankii soomaaliyeed waxba iska dhicinayna hala riixo in maantay la yidhaahdo waddamada safka hore oo doodaha soomaalida dhexdeeda markii safka hore lasoo qaada ka taaganna waa la wada soconnaa anigu ma qabo qof soomaali ah inuu ku faraxsan yahay
in ciidamo maaragtay sawaaxiliya iyo kuwa amxaaraha iyo kuwa mataqaana kalaba in waddankeenata gudaha noogu soo galaan ay noo dagaalamaan dad ma qabo mana aaminsan soomaalidu in waxa ay raalli ka tahay. Marka intii laleeyahay ciidamo safka hore la keenaya iyo kuwa halka laga soo qaacinaya laleeyahay annagaa ku filan waxa kan laakiin waxay rabtaa hoggaan iyo abaabul iyo nidaam bay rabtaa. Injineer, annagoo ku leeraanaynin Cali JT iyo Hiiraan inay aadna rabna haddii la yiraahdo ciidamada waa 30 sano oo dalkii aan u burbursanaa waxaa jirtay iyadoo la og yahay saraakiishii hore oo soo shaqaysay khibrad aqoon dhinac walbaba leh in xilka marna loo dhiibo marna laga qaado dhalinyaro aan markaas gaarin darajadii ciidamo aan soo noqono loo dhiibo khibrad darradu meeqa ay qayb ayay ka noqon kartaaba isleedahay in dadkan garaade inta la isaga tuxo dowladii hore ahaato tan ahaato kuwii kasii horreeya ahaato la yidhaahdo adugu alaaday taageersan tahay garaade inta lagu tuxo la yidhaahdo howlgal ma waysan la mid ahayn inaan weligii diyaarad wadin inuu diyaarad loo dhiibo la yidhi kicidadna ay ka buuxaan. Runtii weliba waxaan kugu darayaa cabdixafaase saad u dhigtay weliba waxaan ku darayaa anigu tababarka iyo aqoonta dagaal ee cadowga lala dagaalamaya uu leeyahay markaad u eegto iyo wiilasha laga horgeynayo horta wax isqaadan kara maaha. Hadda shacabki unbaa kacay maahe wiilashan mataqaanaa ciidamadan la tababaray soomaaliya waxaa ka tababar fiican meelo badanna waa laga sheegay riboorada UN-ta ahaato ama meel kasta ama xataa maraykanka ahaato mataqaanaa ciidamada maraykanka ahaato riboor kasta waa lagu sheegayaa tababarka argagixisadu waa ka heer sarreeya tababarka ay wiilashan leeyihiin. Midda kale nimankan argagixisada ahi waxay haystaan khibrad aan caadi ahayn, waa dad maalin walbaba weerar iyo weerar celin ku jira, waa dad maalin walbaba is-abaabulaya, hadba shaar cusub soo gashanaya oo mar mataqaana mooto bajaaj ku imaanaya oo mar mataqaana isu ekaysiinaya sidii jirjiroolihii oo kale maalinba midab gooniya leh. Marka runtii taas waa wax meesha ku jira in maaragtay khibrad loo baahanyahay. Dagaalku waa khibrad iyo caqli iyo kaarta la dejiyo iyo nidaam iyo adoo qiyaamadii yaqaana dagaalka. Dagaalku qiyaanu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay maaragtay saxaafadu u baahan yahay, waxyaaba badan oo iswato ayuu u baahan yahay. Marka waa saad u sheegtee arrintaas meesha yaabis bay ka tahay. Aad iyo aad injineer, waa mahadsan tahay boqolkiiba boqol daawadayaal dhallinyarada Soomaaliyeed ee qalabka ciidamada qalabka sida ka tirsan ee cadceedda taagana u dagaalamaysa inaan dalkeenu ku xorooba argagixiso abaal fara badan iyo naga mudan yahay xaqiiqatan in marole loo taageero iyo dhaqaale ahaanba. Injineer Cali JT iyo Hiiraan, adigoo wada ayaan kaa qabtay, iga raalli ahow. Cali JT waa la bedelay, waxaa moodaa gobolka Hiiraan ama maamul goboleedka Hirshabeelle guud ahaanba arrin aad iyo aad u cakaran iyo inuu wajahayo siyaasad ahaan maamul cusub lagu dhawaaqay muuqato xildhibaano labada dhinacba kasoo jeeda kuwala waa fiican yihiin oo sax weeye in Cali JT la bedelo ma ahayn iyo kuwala maya. Cali JT haddii la bedelay Hiiraan inay Hirshabeelle inay burburto ma ahan, nabad baan rabnaa. Bal daqiiqadiiyo bar Hiiraan eeg arrintii xalita halkan aan kasii dayna aan ku dhaqaaqo. Aad iyo aad, taas waa kusoo afjaraya. Horta Cali JT sumad buu noqday la dagaalanka Al-Shabaab, nin bareeray buu ahaa, nin maaragtay qoortiisa dhiibtay buu dhahaa. Xilligan aniga waxaan isleeyahay amaba ay tahay dad badanna ila qabaan inaysan ku habbooneyn in meesha laga bixiya, balse waxa weeye hoggaankii Hirshabeelle arrintaas go'aansaday. Haddana waxaan maqlaynay hadda maanta iyo waxaan maqlaynay madaxweyne ku-xigeenkii Dabageed inuu maaragtay magaalada Beledweyne olola ka wado, la rabo in lagu qanciyo beesha isku beel bay kasoo jeedaan isaga iyo Cali JT, in beesha lagu qanciyo Cali JT meesha laga saaro. Xambada baa jirta, laakiin wararka fadhi ku dirirka ma rabo anagu inaan ka qayb qaadano, inaan maaragtay waxa suuqa ku jiran aan qayb ka noqono ma rabno. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay JT waa laga qaaday, guddoomiyihii gobolka waa laga qaaday, door ku yeelan doonaa kale qaasatan la dagaalanka Shabaab. Taas waxa weeye waqtigeedaan la sugeynaa. Arrinta kale oon rabay inaan meesha ku daro waxay ahayd raaligelina ka bixiyo xalay waxaa markaa ka hadlayay
Soomaaliya xorriyadda markay qaadatay inta gobol ay ahayd xoogaa qalad ba ayaa galay horta 8 gobol bay ahaa dad badan baabta ayaa doonaya inaan uga faa'iideeyo laakiin aniga laftayda xoogaa ku margaday hadalku ma jiro waa run 8 gobol bay Soomaaliya xorriyaddii markay ugu qaadatay 6 gobol oo koonfurta hala 5 gobol baa laakiin 6 gobol oo koonfurta iyo 2 gobol oo waqooyiga goboladaana sideedaba gumeystigii baa sameeyey waxa sameeyey dhinacna talyaani baa haystay dhinacna ingiriis baa haystay waqooyiga labada gobol waxa weeye macruufa ahayna waqooyi galbeed iyo waxay tog dheer waxa ku soo aray 6 gobol 6 gobol haddaa kasoo bilaaba bari gobol bay ahayd mudug baa ku xigtay mudug markii laga soo tago hiiraan baa la imaanayey banaadir baa ku xigtay intaas waxa weeye waxaan filayaa waa 4 gobol 5 iyo 6 waxaa ahaa Baasa Jubba iyo Cabdi Jubba oo ah Jubbada sare iyo Jubbada hoose runtii dad isku dhafaha deganaa oo lama dhihi karo gobolkaasaa qabiil baa lahaa ama lama dhihi karo marka sheekadana waxaan ku keennay in maaragtay maamul goboleedaha faraha badan iyo calamadan kala duwan iyo waxaan la samaystay ma horebay noo wade mase dib bay noo celine taas waxaan u doonayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh dahaaf jeneraalo maadsantay daawadayaal waxaan jecelnahay inaad idinka laftigiin oo nagala qayb qaadataan sidaad u aragtaan xaaladda ka taagan gobolka Hiiraan sidoo kale insha allahu tacaala barnaamijyada dambe waxaan kusoo qaadan doonaa arrinta ka taagan maamul goboleedka Puntland gaar ahaan magaalada madaxdi oo markaas falalaaso siyaasadeed iyo mid amni daraba uu ka taagan yahay tan intii doorashadii golaha deegaanka ay ka dhacday waqtigiina qaaliga way kaga mahadcelinay. WorldRemit waxay iga fududeysay inaan lacag ka diro meel walba. Safar dheer ma jiro iyo leen dheer moobilkaaga uu qadir. Waa mid sahlan, qoyskaygu way jecel yihiin sababtoo ah lacagta moobilkooda ay ku dhacdaa. Sidoo kale WorldRemit waa mid qiimo jaban, waxaan bixiyaa kala bar intii hore. WorldRemit waxay ugu xirtaa dhulkii hooyo. Soo degto aabka WorldRemit maantana ku dirso.